ulaaa daawadayaa halkanwarbaahinta hrn one kusoo dhawaadwararkii udabeyasomaliaclam qodobada ugu waaeywaxaa kamid noqonn dowlada soomalia ayaa dalka mareykanka ua qaybgashay shir caalami ah oo looga hadlayo koxshirkan oo ayisugu yimaadeen wasiiro ka kala socday ilaa etoobadal oo horay u midoobay la dagaalanka kooxda daacish ayaa ka dhacay magaalada washington ee caasimada dalkaasi mareykanka xogaya arrimaha dibadda dowlada mareykanka antonio pin ayaa gudoomiyey shirkan iskaashiga caalamiga ee la dagaalanka kooxda i s i s kaasi oo diiradda lagu saarayay sidii loogu hortagi lahaa khatarta iyo dhibaatooyinka ay ka geystaan guud ahaan caalamka iyo sidoo kaletaba geeska afrika kooxdaasi وزير الدولة وزارة الرماه الدبدة الصومالية علي عمر بلعت أو شركة وقيب جلاية دولة الصومالية أيام ما ذا شخص كشجع دور كدولة الصومالية كل هذا هاي لدجال لأنك كوحد الداعش شرف أي إتهاي إن أنك سوقيب جلاء وزير هذا ee iskaashiga ama isbaheysiga caalamiga ah ee la dagaalanka looga adkaanayo kooxda is is xoojinta iskaashiga caalamiga ah si loo burburiyo is is iyo sidoo kaleetaba in hoos loo dhigo saameynteeda waa arin muhiim ah oo khatar ku ah amniga caalamka iyo gaar ahaan soomaaliya ayuu yiri cali balcad isbahaysigan sieetan todobada dalku buhoobay ayaa go-aan ku gaaray in lasii xoojiyo howlaha caalamiga ah ee kahortaga waxa loogu yeero argagixisada shirkan ay yeesheen dalalka ku midoobay la dagaalanka daacish ayaa imaanaya iyadoo haatan la wiiqay inta badan awoodii kooxda daacish ay kulehayd dalal badan oo ka tirsan caalamka waxaana sidoo kale la tilmaama in hadda soomaaliyaa kaga suganyihiin qeybo kamida hase ahaatee waxaa lagula jiraa dagaal ka dhan a sidii looga saari lahaa deegaanada ay xiligan kusuga yihiin oo ah meelo kooban dhinacakale maamulka buntland ayaa isku diyaarinaya sidii dagaal ka dhan a daacish uulageli laha islamar ahaanta looga saari lahaa deegaanada buuraleyda ee maamulkaasi puntland maamulka puntland ayaa qorsheynaya howlgal culus oo looga hortagayo kooxda daacish oo si xowli ah isugu ballaarinaysa deegaanada gobolka bari war si rasmi ah looga helay ila lagu kala soon yahay ayaa sheegaya in maamulka puntland si gaara madaxweynahaasi siciid cabdulaahi deni uu ku wajahan yahay magaalada boosaaso si u diyaariyo howlgal ka dhan ah kooxdaasi daacish madaxweyne deni ayaa si weyn uga walaacsan warbixinada sii kordhaaya ee ku aadan khatarta daacish iyadoo sirdoonka mareykanka uu muujinaayo la dagaalanka kooxdaasi ajaanibtaa inay marmar ka dambeeya ay kasoo cararayaan bariga dhexe oo ay dhulka buuraleyda gobolka barina ay kusugan yihiin halkaasina ay ka sameysanayaan isbahaysi balaaran kooxda daacish ayaa dhibaato ku heysa ganacsiyada magaalada boosaaso iyadoo canshuur culus kusoo rogay xarumaha ganacsiga wararka la helayo ayaa sheegaya in qaar kamid ah ganacsatada diiday awaamiirta daacishna ay la kulmeen weeraro xoogan warkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maraykanka uu ka digay in daacish ama isis ay ka faa-iideysan karto iska horimaadyada caalamiga ah iyo sidoo kale inay kusii xoogeystaan saameyntooda waxa uuna ku booriyo wadamada saaxiibka la ah inay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan ammaankii xasiloonida gobolka aabb ayaalagusoowaramayin jabculs lagu gaasiiyyqbokamid agoblka sabel hoose warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal khasaaro culus maanta lagu gaarsiiyey kooxda al-shabaab oo ka dhacay gobolka shabella hoose kaaso ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramcad sidoo kale waxaa howlgalka ka qeyb qaatay cutubyo kamid ah duufaan oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaran keenisa iyadoo lagu beegsaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha al-shabaab qoraal ka soo baxay dowlada ayaa waxaa lagu faahfaahiyey howlgalka si gaar ah uga dhacay deegaanka ku teedsan dhanka xeebta gobolka shabeellaha hoose dowlada federaalk ee soomaaliya ayaa shaacisa in howlgalkan lagu burburiyey xarumo ay kooxda ku lahaayeen halkaasi sidoo kaleetana lagu soo qabtay tiro dad ah oo lagu tuhmaayo inay la shaqeynhayeen al-shabaab geesayaasha sida gaarka ee u tababaren haramcad ayaa howlgal lagu baacsanayo firxadka kooxda ka tirsan al-shabaab ka sameeyey gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan deegaanada deexa iyo sidoo kale gaacal yaabar isgooska jiraley iyo sidoo kale garyaajooqo waxaana lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo lagu tuhmaayo inay la shaqeynayeen al-shabaab iyadoona lagu burburiyo fariimo si qarsoodi ah ay halkaasi uga sameysteen al-shabaab gobolkaasi ayaa waxa uu la sheegay inay deegaano dhowr ay ku badan yihiin balse ay sii wadi doonaan ciidamada geesayaasha ayaa lagu yiriy warsaxaafadeedka kasoo baxay dowladda

sawiro laga soo qaaday dhaqdhaqaaq ay sameynn ciidamada kala duwan ee dowlada federaalk soomaaliya ayaa muujinaya sida howlgalkooda uu yahay mid aada u balaaran ugu dabeyntidowlada dalka jabuuti ayaa jawaab kasugsadediag deeqday dlada toobiaaa jabutiayeegayin wili etoobia ay ka sugayso inay kasoo jawaabto dalabkii ay etoobiya ku siisay dekeda tujora ee waqooyiga a dalkaasi wasiirka arimaha dibadda jabuuti maxamuud cali yuusuf or voa ayaa sheegay inay wili rajo ka qabaan in etoobia ay aqbasho soo jeedintooda oo isticmaasho dekada tujoora arintaasi wilmiska ayey saarantahay ujeedada ugu weyn oo aynu ka leenahay waxa ahayd inaynu yareyno xiisada kadhex jirta etoobia iyo soomaalia maadaama ay etoobia raadineyso marinbadeed waxaana etoobia la wadaagnay mid kamid ah dekadaha ku yaala waqooyiga dalka yiri wasiir yuusuf waxa uu sheegn hadii etoobia ay aqbasho codsiga jabuuti ay labada dhinac isla eegi doonaan nooca heshiiska oo ay wada gaari karaan sidaasina wada ay ku abuuran karaan shir ganacsi taasi oo dhaqaalaha labada danna kor ugu qaadi doonta waxa uu sheegay in jabuuti ay dadaal kasta ay ku bixineyso sidii loo qaboojin lahaa xiisada labada dhinac waxa uuna xusay in mas-uuliyada gaar ah ay jabuuti ka saarantahay ammaanka gobolka maadaama ay tahay gudoonka ururgoboleedka igad guud ahaan daawadeelinsan ku soo gabagabaynaynaa wararkii o ad kala socoteen warbaahinta hiiran online nabad iyo warsan